Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu Akbar, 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 Bismillahirrahmanirrahim. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaaliyal, Ilaahay wuxuu noo sheegay oo Qur'aankiisa inoogu tilmaamaya in diintiisa Islaamku ay tahay diinan qiyaman millata Ibraahim xaniifa, waa diin toosan oo ah milladii aabbaheen Ibraahim calayhi salaam, manuu ahayn Ibraahim calayhi salaam mushrik, waayo wuxuu ahaa nin xaniifa oo ka soo leexday gaalnimo oo u soo leexday Islaamnimada. Nabigeennana wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, ad-diinu yusrun, diinta Islaamku waa diin fudud sallallahu calayhi wasallam. Haddaba fudaydka diinta Islaamka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a cibaadaadka aad la imanayso ayuu Ilaahay inoo fududeeyey. Waxaa ka mid a cibaadaadka inaad salaada markaad ka baxdo salaada waajibka gadaasheed ama salaada dabadeed inaad tasbiixsato oo aad taxmiid iyo takbiir intabaad akhrido oo xuska Ilaahay aad ka dambaysiiso salaada waayahay. Imise qaab ama qaabab nuuciya baa loo tasbiixsanayaa? Qaababka kala duwan ayaad ku garanaysaa fudaydka diin al-Islaam iyo diintu sida uu fududahay. Waxaa jira qaabka koowaad, inaad tidhaahdo subxaanallah 33 jeer, alxamdulilaahi 33 jeer, allaahu akbar 33 jeer. Isugeyn waxay noqonaysaa 99. Waxaad boqol kaga dhigaysaa buu dhahay rasuulkii ilaahay sallallahu calayhi wasallam, inaad dhahdo laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaad intaa dikriga iyo xuska ilaahay aad dhammayso, nebigu wuxuu ku bishaarayso dembigaagi haduu la ekaa daad xoor waa la dhaafi, walow kaana mila zabadi lbaxr, xataa badda xunbadeeda iyo daad xoorta waxa daadka raacad ee aad xiyaadka u tiro badan haduu leegyahay, dembigaagi waa lagu dhaafay buu dhahay rasuulku sallallahu calayhi wasallam. Qaab labaad ayaa jirood u tasbiixsan karto. Waxaad dhihi kartaa subxaanallah 33 jeer, alxamdulillah 33 jeer, allaahu akbar 34 jeer, isugeyna waa 100. Kaasina waa xadiis saxiix oo isaguna soo arooray. Qaab saddexaad ayaa jiro loo tasbiixsado. Waxaad dhahaysaa subxaanallah 25 jeer, alxamdulillah 25 jeer, allaahu akbar 25 jeer, laa ilaaha ila allah 25 jeer. Intaa markaad samayso, tirada guud waxay noqonaysaa iyaduna 100. Taasina waa xadiis saxiix oo isaguna soo arooray, waad u tasbiixsan kartaa. Qaab afraad ayaa jira oo ina tusinaya fudaydka iyo macaanka diin al-Islaam. Qaabka afraad waxa weeye inaad tidhaahdo subxaanallah 10 jeer, alxamdulillah 10 jeer, allaahu akbar 10 jeer. Isugeyn waa imisa? Waa 30. rasuulku wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasallam, carabka waxaad ka dhahaysaa 150, 150, 150. Siday 150 ku noqoto oo carabka aynu ka nidhi? Wuxuu nebigu u jeedaa 5 salaadood miyayna waajib kugu ahayn? Haa, salaad kasta gadaasheed markaad salaadii faralka ahayd dhammaato 30 jeer miyaanad dhihin? Haa, haddaba 30kii day isugee 5 bay ahayd, 35 ku dhufo 150. Markaa rasuulku uu saxsan yahay sallallahu calayhi wasallam. Markaa wuxuu dhahay carabka maalintii waxay kugu noqonaysaa 150, miisaankana maxay ku noqon buu dhahay rasuulku? 1500, 1500 buu dhahay rasuulku sallallahu calayhi wasallam. 1500na waxay ku noqonaysaa waxa xasana kasta markaad la timaado 10 jeer un baa lagu labalaabaya, siduu inoo sheegay rasuulkii ilaahay iyo xadiiskii saxiixa ahaa.
وحده النبي عليه الصلاة والسلام والحسنة بعشر أمثالها حسنة مركة التي ما ضط طبعاً بده ليس وحديث القدس رسولك كورينيا رب العزة رب جشرفت وين إسكاله سبحانه وتعالى إلى هنا آيات قرآن وحكيه من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها قفكم مركة وهل حسنة الله ما ضط طبعاً لم يذبوه ليا سيدا درت ما أنت بقول يكون تنكر مركة تسبيح يتحميد يتكبير هذا آخر بقول يكون تن إلى هؤلاء حقوق قرآن محي كن يشم بقول أي ميزان كقيامة الوجود ريا وهو الوجود طبعاً لابيا سيدا صلاة أوشن إلى هؤلاء طبعاً كوجو لفني كوجو طبعاً لابيا آخر صلاة كستابة أي طبعاً النقانس مركة ما أنت يشم صلاة مركة تكتر رسول كوجو داي وخمسين كن تن ويا بربي محي أي كقرآن اللوح المحفوظ هذا وعشان الصلاة دين تكنه كنتم بالين قرية وهذا من فضل ربنا تاسنا وديق ذا رب جن سبحانه وتعالى إلهي بعريسك إن قد القاضي إلهي بينوف ديدي ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا إلهي عريس تشه النجسار سدي أض عريس تشه وجسار تكوي أنك النجوري إنك ولينا فدي الدين تنه ودين سهلا وفضدوي دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.